wadanka Sweden waxaan maqlay in ay noo banaan tahay in aan cuni karno hilibka ay qalaan dadka ahlu kitaabka ah marka la fiiriyo Sweden ma ku xisaabin karnaa wadamada ahlu kitaabka ah iyadoo aynu ku badan yihiin dadka aan waxba aaminsanayn marka aad fiiriso dawladaha Kristanka ay ku jirtaa ma cuni karnaa waxyaabaha ay qalaan wabillahi tawfiiq alxamdulillah axmed su'aashan jawaabteeda saddex qodob maan dhihi lahaa mid wixii faahfaahin ah iyo Swedishka xukunkooda dabaqaada iyo waxyaabaha ay gowracaan lafteedu si sax ma u gowracaan waxaan dhiraa culimo la joogta Tabori waxa jooga Sheekh Yusuf Ahmed Oslo ka fogeeyna Sheekh Dr. Ali Saalax baa jooga Copenhagen oo ka sii fogeeyna Sheekh Abdulrahman Abiyad baa jooga rag culimo la jooga Helsinki lafteeda aad uga ma fogo wax isku wada dhadhoweey dadkan iyo tafsiilkooda iyo xukunkooda waxaan dhihi lahaa ragga dakaatirada iyo culimada la joogta baa wixii faahfaahin iyo xukunka rasmiga ah ugu dambeeya siin karta taas waa mid koobaad midda labaad waxyaabaha luxuumta ah iyo hilbaha asalka qaacidada al-asl fi al-ashyaa' al-ibaaha waxa albinu banaan yahay ilaa waxa xaaraantinimeeyo la helo saddexda ka baxday bay kamid yihiin saddex baa la yiraahdaa asalku ila daliil cadeynaya ama sharciga inay waafaqsan tahay la ogaada lama sameyn karo midda koobaad waa cibaadaadka al-asl fi al-ibaadaat al-man' qofku cibaado ma sameyn karo aan sharciga sal ku lahayn midda labaad waa guurkiya gogosha gogol rag iyo dumar ma dhaxmari karto aan la soo xalaalaynin sharciga la soo waafajinin midda saddexaad waa luxuumta iyo hilbaha hilib la qalay ilaa sida qalitaanka sharciga la soo waafajiyo la soo xalaaleeyo lama cuni karo saa darteed haddii dadkii ay isugu dhex jiraan ahlu kitaab iyo dadaan ahayn ama ay ku badan yihiin dadaan ahlu kitaab ahayn oo meeshii gaar ahaan meelihii wax lagu qalayay in la iska hubsaday u baahan tahay inta mugdi ku jiro asalka qaacidadii al-asl fi al-luhum wala baa'i al-tahri' al-hurmatu bay gelaysaa qodobka saddexaad waxaan rabaa inaan dadka dhageystayaasha iyo talabatul cilmigu aan uga faa'iideeyo haddii shay xalaal iyo xaraama la kala garan waayo maxaa la sameynayaa xaraantii xalaasha haddii la kala garan waayo waxaa loo celinayaa asalkii midku xoogeynayo hadduu waxaan isku dhex darmaday asalkiisu ibaaxa ah iyo waxyaaba mubaax oo bannaan xukmul ibaaxa la siinayaa waayo asalku inay bannaanayd weeye inay kan xaaraantii tahayna shubha weeye shubhana qofkii warac iyo xalaal miirad maraya maahane wax xalaalaha kuma xaaraantinimoobo hadduu asalka waxyaabahan taxriim ahaana asalkii taxriimka ahaa shubha laguma xalaalaysanayo waxayna soo gelaysaa qaacidadii al-yaqiinu laa yazuulu bishak yaqiintii ibaaxada ahayd shaki amay xaaraantinimowda bedeli maayo yaqiintii asalka ee xaaraantinimada ahaydna shaki iyo ma bedelayo amay xalaalowday ah yaqiintii ma bedelayo sad darteed waxyaabaha isku dhex darmadeen la kala garan waayo hadday hilbe iyo furuuj yihiin xiriir goboleed rag iyo dumar taxriimka qaalib noqonayo hadday waxyaabaha cuntooyin iyo dhir iyo cabitaano kaliya yihiinna xalaashii asalka ahayd baa qaalib noqonaysa wabillahi tawfiiq واتهاي guud ahaan daawadayaal inta waxaynu ku soo afmeeraynaa barnaamijkayaga kulanka Shibli oo aad inooga barateen toddobaad walbahaadaha iyo kale ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa sheekheena weyn Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli ilaaha xifdiyo sida wanaagsan ee mar walba barnaamijka uu nagala qayb qaato su'aalaha idin soo weydiisaan oo jawaaba sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan tiimka Somali Channel ee magaalada Nairobi ugu horeeya injineer Cabdiraxiin Nuur Iimaan Darbo oo had iyo jeer inaga xaqatira dhanka kaamirada iyo farsamada ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa dhammaan daawadayaasha Somali Channel gaar ahaan kuwa barnaamijka ku taxan sida wanaagsan ay su'aalaha inoo soo weydiiyaan tan intaynu barnaamijkan lamid ah ku kulmi doono waa aniga Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye iyo waliba Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli waxaynu idinkaga tageynaa sida iyo nabad galyo nolol kulanta. Assalaamu calaykum.